gabadha ku dar. C'est quoi le programme ce matin? Vous savez pas? Hai. C'est pas comme ça. خلاص صعدنا خلصنا يلا. Si le vent, qu'est-ce qu'il fait de la chèvre? بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Excellences, Monsieur le ministre de l'Éducation nationale, Monsieur le préfet de la région d'Arta, Madame le maire, je vous salue avec une salutation venant du cœur. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je suis émue et honorée d'avoir été invitée à prendre la parole dans cette occasion, non seulement en mon nom ou au nom du lycée, mais au nom de tous les bacheliers qui ont réussi cette année. Ces années passées au lycée furent difficiles, stressantes et pleines d'émotions, particulièrement cette année, où le Covid-19 a sévi dans le monde. إن كان لا بد من كلمات الشكر والعرفان تقال في هذا الحفل البهيج فهي بالمقام الأول لمن كانا سببا في وقوفنا الآن أمامكم وهم كثر، ولكن سنبدأها أولا بمن كانا سببا في وجودنا وسر سعادتنا، إنهما الوالدان، فحقا هما من زرعا في نفوسنا الإرادة والعزم، وفي قلوبنا الأمل والتفاؤل، وفي عقولنا الإبداع، وفي أرواحنا المحبة والتسامح، فدمتم فخرا وشرفا لنا. وأود أن أقدم الشكر لوزير التعليم والتكوين المهني لإقامة هذا الحفل البهيج لتكريم الطلبة المتفوقين عام الشهادة 2019-2020. وأشكر أيضا مدير مدرستي حسن عبد الله يونس لتوفير كل متطلبات التدريس. ولا أنسى أن أقدم الشكر والتقدير لأساتذتنا ومعلمونا الأفاضل لمن أعطى وأجزل بعطائه، لمن سقى وروى علما وثقافة واليوم يرى زروعه، لمن ضحى بوقته وجهده. لك أستاذنا الغالي كل الشكر والتقدير على جهودك القيمة وعملك الدؤوب. وهاليوم قد انطوت صفحة من صفحات الحياة، صفحة فيها الجد والاجتهاد رفيقا على الدوام، وها قد حانت لحظة نحصد فيها ثمرة اجتهادنا، فشكرا لمن ساندنا وشارك فرحة نجاحنا وتفوقنا، وشكرا للجميع. J'ai l'honneur de m'adresser à vous au nom de ma promotion Bachelier Pro 2019-2020. Le LIC est un établissement comme les autres, mais il est souvent mal perçu par les élèves de la 9e année. J'étais admis en classe de seconde au lycée général de Djibouti, mais j'ai pris la ferme décision de choisir la voie de l'enseignement technique et de la formation professionnelle par vocation. Au cours de mes 3 années au LIC, j'ai travaillé dur au lycée et particulièrement dans les entreprises, suivi le rythme effréné des employés, surtout en classe de terminale, pour obtenir ces résultats plus que satisfaisants. Major de ma promotion, permettez-moi, Excellence, Monsieur le ministre, de lancer un appel solennel à mes jeunes frères et sœurs de la 9e année pour leur faire la promotion de l'enseignement technique et la formation professionnelle qui leur permettra d'intégrer facilement le marché du travail. Je ne peux finir mon discours sans adresser mes remerciements à mes 2 parents qui ont guidé mes pas depuis ma naissance. It is great honor for me to be with all my fluent 2020 high secondary school back. Excellence Minister of Education, Honorable Mustafa. I am from Al-Ade village and I have the chance to be the major of the first promotion of the host school of children, Rubije. Djibouti is a land of welcome, brotherhood, exchange. Djibouti gives us a chance to be fed, accommodate, and study to realize a dream that we have. We are very grateful to the President of this country, His Excellency Ismail Omar Gelle, who allowed us all refugee children to study in peace. I conclude my speech to thank my parents and teachers and my brothers standing à l'Ade. Aujourd'hui est un grand jour et un grand honneur pour moi de représenter le LIC qui m'a permis d'être l'homme que je suis. Élève du LIC, puis professeur au LIC depuis 17 années, je crois que j'ai pu rendre à mon tour à l'institution ce qu'elle m'a permis, à savoir une formation par excellence. Pour preuve, permettez-moi de vous présenter mon élève Mohamed Ali Sabban, major de sa promotion du Bac Pro 2019-2020.
Permettez-moi également d'exprimer ma fierté d'avoir contribué à la réussite des élèves du terminal Bac Pro PSI, notamment au major de l'ETFP. La filière PSI, pilotage des systèmes industriels, unique à Djibouti, a été un challenge pour le MENFOP. Et je dirais en dernier à tous les lauréats et tous ceux qui ont obtenu le bac que maintenant la vie s'ouvre à vous. Et il faut déjà dépasser votre niveau que vous avez maintenant. in dowladda Djibouti ay tacliinta horumarinayso isbedelka dhacaysa adiga laga doonaya adiga oo dhalinyara dalkan u yidhaa waaqliya u caafimaad qaba halka kulba si aad u fikirayso bay ku xiran tahay isbedelka waxaad ogaataan albaabka ugu weyn ee guusha laga galo hortiisa waxa taagan waalidkiina oo kulba sidaad ugu dhagaalugulaataan ee ugu adeecdaan unbad ugu guulaysanaysa maanta taagantiin barta ay ku kala beedhaan jidka guusha iyo ka guuldarrada kaa dooranaysa aday kugu xidhantay maanta laakiin waa farxad weeyaan farxaddaana waxaan ila qaybsanay waa waalidkiina waxaa dadaalkii intaa leegna leh dowladda ugu madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Margeele ambalyo waxa mudan wasaaradda waxbarashada uu hogaamiyo wasiir Mustafa aad iyo aad anoon iloobeen kalkaaliyaashiisa macallimiinta oo iyaguna hadii maad aragtay dadaal ay keenin maanta wasaaraddu resultaga inta leege maad aragtay mention très bien lama keeneen baan u maleynayaa fadliga wareede rabbiga le ilaahay inaan ku mahadino weeyaan dadaalkaasina aad iyo aad bay hambalyo iga mudan yihiin wasaaradda waxbarashadu asalata edusintama asalati diplomatu عربي باك دانوكوي باك بروفيسيونيل دانوكوي علي عاد اكتميتي تالليسيكي نيتو بكوكو ويسا علي عاد هريو انجليزيه بتبرت الديني تورو كادونكا عنا اكتاتي اتحدو حضور يني باك زعينيكي انكي هونكا عكينيكينا نما هكا اسنتي عندانيتيا بولكي تياكي هيكا اونكا عنا كينكي كندليني كادونا اسنتا أتى متعبته هي أويس أرزل تحتماته كردنا تاميته هي كوفيد 19 بيكانوكو عذريانوكو إن تامتا ويسا ينجح اللي نمهنتها قد كين يحسنا تبريتم ملاكي ويسا كالوك تنيتان كالوك تامي تحت المسؤولين كي إنما ويسا تبريتم مدبتلينكيه سعلا تنيتان بروفيزيراتكينكيه كي معلماتكينكيه قد جانا ويسأله كونديشنات رحلة هي تيني تول اللي بيحتاجنا هبة هي تيني مهين قد سيني جحسنا إنكي هم كعسيني كنا يما تسنو تكادنا إن شاء الله تعالى أيسا لبا كدر باي جامعة فانجدا وكيك تعمومي فانجدلونو أنك عنا دعاكين هبنه. Mes très chers lauréats, ce jour est un grand jour parce que le baccalauréat session 2020 n'est pas un baccalauréat ordinaire. Pour arriver là, il a fallu non seulement travailler avec abnégation, mais également ce fut un combat de longue haleine pour surmonter et vaincre les aléas et les difficultés consécutives à une crise mondiale sans précédent qui avait mis le monde entier aux arrêts. C'est pourquoi ma joie est profonde et ma fierté est immense en vous disant, chers lauréats, mentionnez très bien du baccalauréat session 2020, vous incarnez de la plus belle manière le succès fulgurant remporté face à une année chargée bien sûr de labeur et d'incertitude pour le monde. Et les sceptiques pronostiquaient avec conviction que le Covid-19 aurait son dernier mot et que le baccalauréat n'aurait pas lieu. Vos succès et vos prouesses exceptionnelles nous ont permis de démentir de manière éclatante les prévisions
les plus pessimistes. Non seulement nous avons réussi à organiser le bac, mais encore nous l'avions mené à terme, tel que nous l'avions prévu, planifié initialement. Notre formidable résilience a été tellement que même le sujet proposé sont ceux qui ont été préparés, mis sous scelle depuis le mois de janvier 2020. Ce que j'entends par là, il ne s'agit pas nullement d'un bac au rabais, mais un bac qui s'est passé dans les mêmes conditions, malgré ces situations difficiles, dans les mêmes conditions que ceux qui ont eu leur baccalauréat l'année dernière. Je veux dire que par là, que vous, bacheliers de la session 2020, vous êtes tout simplement extraordinaires. Cette belle victoire, cette prouesse, cet exploit, cet extraordinaire exploit, par-dessus tout, nous la devons à nos vaillants enseignants, à ces hommes et à ces femmes qui se sont dévoués à votre réussite en menant avec le cœur et l'engagement éthique qui leur font honneur. markii xanuunkaasi uu qabsaday wadanka qabsaday iskoolada la xiray cabsir baa gashay ninkani sheegay cabsir baa gashay iyo fajac waa markii ugu horeysay wali ma dhicin waxbarashada inay xanuun caynkaasi uu saameeyo mas'uuliyiintii sarsare ee wasaaradda diyaar uma yahayn mayna garanay sidii wax loo qabanayay inaguna indhamadu baan ugu soo eegayseen waxay islahaydeen maxay samayn doonaan maxay oran doonaan malaha baag bilaash baan lagu siin doonaaba qaar badan oo shaqaysan baa malaha islaam maanta baag waa iska helaysaan xalaal baad ku helaysaan laakiin waan diidnay waxaan nidhi may baaga inagu wuxuu noo yahay waa shahaadad muhiima waa shahaadad weyn waa qalin jabis baa la yiraahdaa qalin jabiskii weeyaan waxbarashada Djibouti weeyaan marka waa jaamacadii weeyaan laakiin waxbarashada dhexe waxbarashada hoose iyo waxbarashada saraba waa qalin jabiskii weeyaan ya qalin jabisku waxa ka dhigan tahay waa in loo soo dhiiday weeyaan inagu waxa intiina badan imika shahaadada heshay ay taxanka helay waa in soo shaqaysatay waa in soo dadaashay in bilaash lagu siiyay maaha in casharka loo jilciyay maaha casharkii oo adag waqti si wax loo dhiganayo adag laakiin waxa mahad iskale et ça je crois que au plus profond de vous vous êtes reconnaissant wa ma'alimiinta way ma'alimiinta Djibouti ilaahay iska daayo waxay horta dadaal waxay la hareen ma jirto anagu marxaati baan ahaa han noqoto televisionka ka soo tabiyaan han noqoto internetka inagala socdaan han noqoto xitaa anagu inta isjeerinay qaar baa blog sameeyay whatsapp inuu la xiriirayay casharkay nila socodsiinayay marka iyagu nacam waxay keeneen mas'uuliyadoodii way ziyaadiyeen way ka sii kor bay uga sii qaadeen marka haddii aad maanta imtixaankaada hesheen inta ugu badan waxa iska leh mahad waxa iska leh waa macallimiinta iska leh waxa ku xiga waxa weeyaan waa provisoradina annaku intaan isdiyaarinay may sugin iyo kuna sidoo kale xamaanta jagaaftu way qaateen aqaladoodii way ka soo baxeen biirooga ay dhex joogeen kolay televisionkaasi ay inagu baraarujiyaan xagga adiyadoo reesooga la isticmaalayo sidii aad ugala socotaan hadday noqoto platformigii aan samaynay ay nagu baraarujinayeen ay niisoo tabinayeen ay nila socodsiinayeen ay nila soo hadlayeen macallimiinta u yeedhayeen macallimiinta arrimaha oo dhanna waxaa la qabanayay inagu xaafadaha iska fadhideen laakiin iyagu way soo baxayeen iyadoo madnuuc ahayd in la soo baxo waxa ahayd inay ka cabsoodaan bay ahayd inay rahan xanuunkaasi aniga waan qaadayaa ubadkaygiina waan kula noqonayaa waan qaadsiinayaa iyo reerahaygii waan qaadsiin laakiin iyaga oo garanaya xanuunkaasi inuu contagio yahay xanuunkaas waqti ugu adkeyd ahayd ayay haddana
baabuur soo qaataana booliisku marba la joojin jiray autorisation doona autorisation sameeya sida u yimaadaan karibka wax u sameeyaan sida liiseega u yimaadaan nacam subhanallah dadaalka ay macallimiintaas ay qaadeen ay professorada qaadeen maanta haddii aad magac la siin lahaa baccalaureagaasi waa baccalaureagii macallimiinta iyo mas-uuliyiintii dugsiyada marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay inkuna ma sha Allah runtii fajiciina qabsaday waa naga soo furateen waxaad soo furateen dadaalkii aan gelinay haddii markii ay resultaagu aan waayo waxa noqonaysa inaan anagu dhow tole aan dib isku su'aalo on dhuumano marna way dhuuma kari lahayn waan lahayn sinka ilaahay oo hareer mar laakiin waa ducaa iyo dadaal iyo wax kasta waan wadnay alxamdulillah imtixaankiina waad marteen si fiican baad u marteen natiijo fiican baad keenteen anagana farxad baa nagu dhalisay anagana waxa nagu dhalisay kalsooni baa nagu dhalisay anagana xitaa dadaalkii aan galnay ay macallimiinta galeen ay mas'uuliyiintu galeen dugsiyada ay wasaaraddu gashay ayaad ka run sheegteen oo waad ka sii badiseen baba pourcentage de réussite sanadkii hore 50 et quelques bay ahayd sanadkan waxa gaarsiiseen 60 ba gaarsiiseen iyo wax ka badan baa gaarsiisay marka la isku wada keeno sino waxa jirtay serial waxa jirtay 75% serial waxa jirtay qasab 80% jirtay markaana am inaguna ma sha Allah jawaabtaad ka bixiseen dagaalkan lagu jiray covid waxa weeyaan sida quruxda badan ee u hesheen baccalaureate markaas waxaan leeyahay hambalyo inaguna annakana waana asturteen innakana ilaahayna asturo insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.